madaxweynaha in qordobna maamulna in qordobna gudoomiyna in qordob lan loo warqab online ka weydina man walna in qasiyan masaakiinna mool malnay siyaaw la la haafada noo qoblaa wadaas boora jamaa ka ad laaga dhamaan arhaasan tan abda samaa ha ka waro inta horoodi roob lan ilaahay abuuri heer haatoy maamul haadoy masuul haadoy madaxweynaha haadoy lan qordob ma la ragow tira pora ay qotaba ay duksiida taliban walaay qotaba ay message ka jari baan hal man quraan ka dubidi ma la naafateeli shalmay geerad lan walaaba ka daay soo la koy biyo la tar waay leeyo kuma irsaarna ma di waay wallahi billahi baan aan baafa ka fadeesine baaf lan waay leeyo zoom sare ta garu yaa ku baaf ku ya ka hayna ya man dhaqiska le jarni amar allo hata dowladan koonfur galbeed wal ilaahi abuure una neen hayt oo una neen tarti mal aragaw gargaar horneen si assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa qiyaaray hadawada ka dhawada barnaamijki baadareeb barnaamijka baaska dowladana bahda amandoray garas channel tuna media banado.com the time iyo afgoy post meelis uu fiirsay tagna bogo joogto rusu eeda mahadsantiin eeda na maaragtay siin ku mahadnagaana markasta sidii siin barnaamijada nin la daadiyay asan maxay wasiin lana ihraab fayl dhor fayl asar fayl maghrib fayl lambo waqti yusroog eediyada mahadsantiin may faday kasiyar walaagi oo soban oo deegaanada koonfur galbeed intii maaragtay siin leen mar hoob bilaahi raalka nagada may ba maaragtay 24 saacadood hadhaafni ka gubaday deegaanada koonfur galbeed degmooyinka iyo tuulooyinka shalka December maaragtay roobabkaas ay oo mahiigaan ee oo maaragtay in sheegada eed aan galaafsadeen maaragtay dhismooyin iyo maaragtay xoolo iyo dadba mayba waaye dhibaato in jeesideen roob meelo kubadahay bay dhawa shireediye ma ah degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan dhibaatada la ku wada sheegahay maybana maaragtay isu saameen isu ku weelday adeegyada shalgadisanaay tuulooyinkii oo hordhaanba maaragtay in sheegada go'doonka ka jireen oo maaragtay walanseedo un lahayna gaari dameer laysi dhuumaalaysi ee maaragtay meel laga sii raashinka jeeyay Cabdulla Xaq wara mahay intii maaragtay jidkina us dameer ag maro korna dhiiga ay oo maaragtay dadkii tuulooyinkaas ay eediyad ham oo waadahayaan marka ilaahay mayba way usi kalantis weyn usi aan gargaar doon kulay laakiin mayba waye dadaal iyo maaragtay in sheegad isku day iyo maaragtay maamul wad oo maaragtay dadkii tuulooyinka go'doon saraanse walaal ka deersi dadkii oo magaalada oo masaakiinta hayaan naftir joodo maaragtay biyo la ka furay meel kasta biyo mar lahayn lan oo maaragtay siyaasi magaajay weedo oo maaragtay xoolaha masaakiinta is aruursadi is hiridi oo idka dhisadi marka dadkii masaakiinta hay biyo ga hafadooge meelogi oo dhaan mar jaran la ku wada hirhiri ido barjo mayba waaye xalay may ka baray galna walidad ee waaday aragaasan hal qof meel lama qof meel sidoo qof meel aragaasan iyo leeyin mayba waaye maamulno war hay malle maaragtay meelunga ka rafaadne ka dhibaatoowne maaragtay dhibaatina haysatay leeyin dadka aragaajtan mayba waaye dhibaatadu haysatay madaxweynaha in qordobna maamulna in qordobna gudoomiyna in qordob lan loo warqab online ka weydina man walna in qasiyan masaakiinna mool malnay siyaaw la haafada noo qoblaa wadaas boora jamaa ka ad laaga dhamaan arhaasan tan abda samaa ha ka waro inta horoodi roob lan ilaahay abuuri heer haatoy maamul haadoy masuul haadoy madaxweyne haadoy lan qordob ma la ragow tira pora ay qotaba ay duksiida taliban walaay qotaba ay message ka jari baan hal man quraan ka dubidi ma la naafateeli shalmay geerad lan walaaba ka daay soo la koy biyo la tar waay leeyo kuma irsaarna ma di waay wallahi billahi baan aan baafa ka fadeesine baaf lan waay leeyo zoom sare ta garu yaa ku baaf ku ya ka hayna ya man dhaqiska le jarni amar allo hata dowladan koonfur galbeed wal ilaahi abuure una neen hayt oo una neen tarti mal aragaw gargaar horneen si maamul koonfur galbeed yoona may balleeyna ma aragtay in sheegada may balleeyna mayba waaye jidteedi ballaami ku weelnay wal halaw somale halka okeyu ma aragtay in sheegada magaalada meel kasta laami la ku weel yaa leey arday aadiga hayti intii li jimaay leey mayba waaye oo li burshaato ilaa nunku shabahay
حقاي هوب كويس لامي جادين دي بتهرب تميلي لامي ما هلاي بلا قاضي ايه دام كهونا سكست هاتوي ساس او كلام اي با ماركتي ان شيغدا انت سين كو اداي ايغاركي الي ليراي او ماي با واي دارلين يرهد هاي او بيو قادين اسي غارغاسن بيو اسي بدح غلي او ماركتي اسو غدوب فداي الى هيبت باديي ماي با واي ما امودنا واي حقوبدي دد كلات او مي لوس ماركتي بيو كو غلاي مي هغاس ام ال روغان او ماركتي بيو جنا ماركتي ان شيغدا معقول اتيا ماي با واي حقوبدان وي هبت بادي سي كاستا تو مدمنا اللي دليا دمده لكن ما يبواي تأسيدان وابنقدن نايه ما يبواي إلهي بدبادي سيكاست هاتوي ما يبسين غرر لاي بيوهن دي المقالايان بيوه او ماركتي لكري ديلو مس ايسكو دافوي مس اولاد ماركتي ميولو سيدان اسكو دافوي ما يبا اساس اوكالا سين ادايا يغيارا يحالي وزير كماليد مامولكو كونفور قلبات وسين دربغي ادو سدقناي اولانا ما يبواي بي اوني دادي هجيبيان من كيوسه كجاري ماي بواي سرير تر لانك بوشش كو ادغن يوس هلا اسكو ميدا هاين من كي بي هانك اروري لبس جي كانسين ارغا هايتان اون تو كورم واي تمنس ادون ماي بواي ادي بوندو دا كتار لي واي ميلي بوندو دي بيو مار جارن او هيردي ماي بواي لانكي اولراي لانكي لراي حسن ايلاي لراي هيردي واي اسي هيردي usi meelo may baway et kwaladi idun isin araga haytan halay may ba maragtay o degan edasey o deganay lebis kumta ku wareg isin araga haytan may baway wazir kamaliid o maamul ko konfor o galbad lebiski jeyway derbigina araga haytan usu dogan lagaade minkana biink buisi me se kasta hato halay hun durmudis misrane habahay may baway o bare kalayha lisa iwal lejara marke haiti usun hoydeha hotelki guraw ya kreisidi meela may bawaye maaragtay ya baray gal intaasay ugaada saas oo kale gudoomiyaha degmada dinsor lanko oo usmaan maalan leero usina bondodi isha bondodi meel biyo maraayna usina etkadisadi araga haytan editan isin araga haytan may bawaye edi usmaan maalungu usina edi derbiga araga haytan adin dibtay edi gudantiyana biik buysimi marka may ba waaye idaasayna saasanagati may ba arganaysaas oo kale baawr onay tuun amal lan riyo oo may ba waaye in sheegada oo maaragtay bi oo jidkiratis bi ka dhagaado araga hayna si kasta haato mahkoob korna bay daba maaragtay in sheegada wala ku dareer mise wala ku dhii walaa koob kor oo ma ilaahay misaakintahan gargaar may basin aralay biyoogun lan hay'ad sin mogon mise maamul sin mogon mise masuul sin mogon majar lan kasta yeembidis iyo nay karwiin jeey intii sagaada meeli biyoogun amma ku bahaayan lis leeyo isku bi kor maaragtay in sheegada isku biyooy lan isin sugaasano maaragtay oo biyoogasay oo maaragtay sin ku maaragtay suu biyoomalle isin intee selgaatan